taliyaha ciidanka booliska degmada Sheekh Barre Hussein Maxamed oo maanta shir jiraad ku qabtay xafiiskiisa ayaa ku xog waramay shaqada maalintii shalay ahayd ka dhacday deegaanka Calaacule. Taliyaha oo arintaasi ka hadlayna waxa hadaladiisi kamid ahaa haweeyey kulay shirkada shalayto in barakaad biraha ay fadhiyeen u saaran ayay shidaal u qaadeen marka in shidaalkiiba dhaxda ciidan u galay marka in way nala soo hadleen waan ku baxnay kabacdii intaanu dhexda sii socnay ayay shidaalkii odayaal iyo wax u tegeen ciidamadii ciidamo hubaysan oo 16 markaa waxay ka hadlayaan la garanay ayaa tigay markaa odayaal baa noogu horreeyay oo ka sii daayay ayagina meeshii ka kaxeeyay markaa aanu meeshii gaadhnay waan tagnay markaa hawsha saasay odayaashii oo meeshii jooga noo waramay in yuqoladii shidaalka ayaa shirkadda hayda shidaalka wadday markaa anagu hayrka ayaa yiri markaanu hayrkii u tagay hayrkii markii aanu qoreysanay qoladii naga horreysay shirkaddana waxay sheegeen inay hayrku waraaq u soo qoray yidhi haddaydaan muddada samaynaynin meeshan mari maysaan markaa wixii hawshii halkaa ka dhacday adigu waanu soo gabagabaynay waanu soo dhammaynay biliiska iyo degmada madaxda degmada wax iyagiiba waan wada socono meeshaan wada tagnay markaa waanu soo dhammayna hawshaas kolley way soo afkoday si wanaagsan na way noogu soo dhammaatay. وفي سلان الإسماعيل تلفيش كقرنك سومالي لان دقمة الشيخ.